markii allah la kulmay muqdisho kulankeeni koowaad ayaan u sheegay runta waxaan go'in madaxweyne hasha kuruskeeda cun saaxiibada dambujiinta ha kula cunaano qabiilkaaguna ha kula cunaano annagana waxa kaleeta aan wariyaa wariyaada aan cunno waa diida gacanta wari waa daahiro saaxadin saaxadin adeero wallaahi wabillaah tallaa kuruskaa cunaysin adiga iyo khayrkaaguba waxaan ogeyn ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo ninka la yidhaahdo ambasador xildhibaan cabdisalaax xaaji liibaan dhabancad halgankii ay galeen ay farmaajo ku weeqeen iyo sidii xasiiq ugu hiiliyeen wuxuu maanta sacad ku dhigana madaxweyne xasan waa aragnaa hase yeeshee madaxweynaha waxaan u sheegayaa waa wallaahi waa billaahi waa tallaahi in history cid kasta oo reerka sacalada gaasho fashilay ku dhammaataa inta jeerna waa lagu xasuunaa xitaa markii ugu dambaysay ee aad madaxweynaha ahayd markii fiqi iyo kaasoo horjeesteen wixii dhaca waa ogeyd iyo ragga sacad cabdullahi wixii ku dhaca waa ogeyd aadan cabdulla cismaan waa ogeyd maxamed siyaad barre waa ogeyd ciddaan habar gidira waa kula hadla hadda goor waxaan ku yidhi madaxweyne habar gidir waa jeclaw oo kulligood la shaqayso jawaabtaadana waa xasataa hadda madaxweynow warkaaga waa ii dambaynayaa taariikh baan gelayaa caawa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore xildhibaankii ugu horreeye sanatarkii ugu horreeye beesha leebaan siciid siyaa shurwac oo maanta si gobonnimo leh u muujiyey habargidirnimada waxay tahay waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo xildhibaan cagaweyne xildhibaan sanata cabdiqaydiid iyo xildhibaan qaale shire iyo xildhibaan mataqaanaa yuusuf geelle ee ugaas dhegey sanatar dhegey mise xildhibaan dhegey oo isaguna maanta si gobonnimo leh ay wasiiradii iyo xildhibaanadii habargidirba ugu tegeen halkii uu ku jira meydka iyo dadkii meydka waxa weye waxa socdo waa beegsi weeye laakiin waxa hareer socdo waa fashil waxa weye maanta etoobiya say rabtay wax ku socdaan shabqawaarij iyo shabaabna sidii ay rabeen ayay wax ku socdaan maanta dowladda soomaaliya iyo somalilan meeshay kala marayaan waa ogtahay dowladda soomaaliya puntland meeshay kala marayaan waa ogtahay ama harti daarood iyo isaaq iyo dowladdu halkay kala joogaan ka warqabtaan dowladdii galmaax halkay kala marayaan waa ogtihiin dowladdii iyo habargidir maanta meeshay kala joogaanna waa ogtihiin halay sheega caqliga shabaab awood lasaga celiyo qawaarij awood lasaga celiyo iyo awood etoobiya looga hortago ma idin muuqataa mar hadday xamar isku haystaan reerkii hadday isku haystaan xamar xaaladdu waa sidee waxaa idiin soo wadaa marka bal intaan idiin sheekaynaayo war waxay dhac wax yaab leh bal maqaayaddii cabdullaahi balwaan raadiya maqaayaddii facebook ee cabdullaahi balwaan war bal ii raadiya war youtubekii cabdullaahi balwaanna bal soo fiiriya maqaayaddii cabdullaahi balwaan ha la ii raadiyo tolkayo maqaadi jeela ciidid laga caynayo ee cabdullaahi balwaan ha la ii raadiyo hawyow hawyow waxaan leeyahay maalintaad haysataan kuma heshiisaan marka qolo kale idiin haysana ma harsataan markaad haysataan kuma heshiisaan marka qolo kale idiin haysana ma harsataan war hadalkaasi war maalintii lacagtii laga waayay madaxweyne xasan sheekh iyo dowladdii laga waayay lacagihii laga waayay tiktoka iska taallaaba waxaan lahaa bal muu marka uu qoraya bloogyada sacadka markuu qoraya habargidirta bal muu bloogyada iga siiyo gobolka shabeellada hoose buu igu qora oo isiiyo madaxweynuhu bal ma waan iska siiya gobolka shabeellada hoose gobolka ma qaada daar calasow daqiiqa taajir buu ii bixiya war yaa taageeray maqaayadda cabdullaahi balwaan ee youtubekiis wuxuu ku dhacay iyo facebookiis maanta yaa taageeray bal waa yahay ninka facebooka le madaxweyne xaseeq warqad noola eestaha ii qoro facebook ha igu wareejiyo inaan leeyahay war bal isuga noolo eestaha ii qoro madaxweyne xasan sheekh dhulka kaliya uusa ka qorina annaha ii qoro naalakuolwes
والمدعوينو علولين حتى وانا لعو نيسا وريا وريا يا مدحوين لعو نيسا مدعوين كرسك ما عندت أوقع لقوبية كرسك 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 ما اسك عندت أنا لما نولو إيستا ورقد إيستو قرت مدعوينو مدك علي أنا يا عبد القادر بوسي حمل أقول راحي سينا صباحا أو إما دلك أو قربها قصوها لنين فريالي فلوشة دلك كاريك راحي إيستا يوتيوب كسدح فيديو بس أكون جرت سوق حلاين سريا ورمع عيدا يستار كي يستار استار اسكم حلو يستار استار اسكم يا أفر كل يجار سيكل سو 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 حلاين سو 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 مقاعد سنيت بالد سريا سوق الوع مح مقاعد عن محاد لو مح طرق لو باب شيء فيري إله ما يكون داري فيري عاو مقاعد دعاو بحاكجر فيري بار وحكا لا هايسان مقاعد داس عصوف سدح لعبل سوقلي وحكا لا هايسان وحكا لا مجران مقاعد وحكا لا مجران او كجر يوتيوب كي وحكا لا مجران افتان برودكشن كقرة وحكا لا مجر سدح سحبان هاي يوتيوب كسد أصحاب ما نروح كلام هايسان. أول سوق اللي يمينا 5 hours ago, 4 hours ago, 2 hours ago وح كلام هايسان. وح كلام جيران أصل أصحاب عين أو هايسان تركيو. سد أحد أصحاب في سد مرك. مقايدا اسريس اساق ليس اساق موقت اي قيلاد يكون مقيين مجوغان اساق مجوغان موقت واو لباتن ابتسام عبد لباتن اي صدرت ابتسام عبد لباتن اي صدرت ستارس صدح كن يا شنبقل يا صدن كنت يا اي صدري هابلي هابلي يو فرعي ديني يو سوفيري هذه انت اسكريم يا تاجر ياشر من تاسع عاو تاجر ياشر كله إذا بتسأل الله مرة عاو تيم كله صدق كن يسمى بقول يكنتني ليه ستار بامري ميس أفر كل جارسي كرين مي اللي هلك إن حلقة في كل ستار صادرة أما شم بقول صادرة ما يحوين عسق لعند بعدين دار على سوق قبل كشبة لو هاستن ولا أستقر حد هذا أول إن فيسبوك إن ولا أستقر ماك بلوم بخليك الله هايو يهفت إنه أنا أصوري جيا فيسبوكا ها وهنتقرن وهنتقرن فيسبوك وعين العاوي قد اكتان هاي من تاجر الله والفيديو جانا عيدين لقو عينة يا ماركتين وعبدالله بلوان كو عينة يا عركي فالإسوة هذه والفيسبوك عاوي فيديو جانا عيدين لقو عينة يا عركي فالإسوة هذه ما هي ودن كي جميو كهرة ودن كي جميو ما ودن عهارو إيه ممنوع عنيو ما يقان مريع دهران سراب شم بقول يا صدن استارس كلا عاو صادر عنكو أركي سدع كون يتضاب بقول لواتني يليح استارس بان مريع بقول استارنا هاب بلا صادر واوري أنا يقول ميشا ملا آجيو كهرة أو دهران سراب واو جول دهران صد تشنبقل يا صدن احمد عبدنا كنت ابو سرعي افر كوني وحا وطا استارس افر كوني افر بقول استار ان لله وانا اليه راجعون ودك عاوز 16 وحشي ولا 16 وحشي بقول استار قال ودري بقول استار قال ودري افر كوني يا شنبقل او استار وا qofkii ugu sareeyay tik tok ga bashilay facebook ee gaaray meeshii levelkii ugu sareeyay ee stariska habeen taajir dhaar cala soo